بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونعكسن لما أنا سحبت كحرن سولا بورتل ما أنت وحن فرصة قليلة نهلني إن نصب غنا شركة تمر الصومالية نكسم لو يقانو حرون تي هذا كنت على جروي بنتلان الصومالية سلام ركانا وحن مرتي وحن ماريه جود شركة تمر الصومالية نكسم وذن عبد الرزاق محمد إسماعيل لو يقانو سيره ماريه أد أياد وما حسن تهاي سيد نوسو لويسي جودهن بل تاريخ ذا خوباً أي شركة تمر تسوها نكسوم وحين أغشك بسم الله الرحمن الرحيم عبد الناصر صورة أعضب مع السنتحي ما أنت أبو غشرة على أكتمي نحرون تطبل انت شركة نكسوم نكسوم هادان وحير انترداكشن أما هردع عن كوسيو حلق الأساسي وحي هاي لابد يكون إيو صدح دي وحلقة أساسي مقالة قروة وحلقة أساسي داد صوماريين كدبنا وحي كوبا هذي صوماليا أوردن وحينا كتبها أما أي بارتنر لطهي مقالة مقدشو وشركة بلو إسكاي أنو قيب كرنهاي إيو مقالة كسمايو ووامي إنرتي أنو قيب كرنهاي مقالة إيل إيو نحو أحيطو مقالة بوساسو مركا نكسم power energy ama awooda tamarta ay soo saarto waxay isticmaashaa diesel engine waxa la yiraahdo ama matoorada nafada ku shaqeeya mise waxa ay isticmaashaan waxyaabo kale oo ah qaabka loo soo saaro tamarta cusub ee waxa san tahay nexom power ka ay soo saarto 120% waa renewable energy ee ila 13% waxa ka saarnaa solarka ama solarka ayaa loo soo saara boqolkiiba 9 ilaa 8 waxaan ku helaa wind energy aan ka helaa sidoo kale waxa jira battery habeenki nooca uu yahay diesel generator iska marka ay ka baxaan qadka ee solarka oo kale qaabka loo isticmaalo tamarta ama korontada way kala duwan tahay maalintii habeenki waxa laga yaabaa xilliyada kuleelka iyo qabow inay kala duwan tahay xilliyadaha ay jiraan xafladaha aroosyada ay jiraan xilliyada la isticmaalo air conditioning kala isticmaalo xilliyada washing machine kala isticmaalo kala duwan tahay marka capability-geena ama awooda aad u leedihiin ma dhan tahay 100% mise mararka qaarkood magaalada garowga kale haddii aan ku suganahay waxaa laga yaabaa korontada inay tagto ama koronto la'aan ay dhacdo waxa san tahay Cabdi Naasir 100% waxa weeye anaga capacity-ga aan haysanaa yaani ilaa 9 megawatt baan haysanaa oo store noo ah laakiin marka ugu badan tahay ee big time-ka magaalada waxay isticmaashaa ilaa 3.2 oo kale megawatt waa dareemaysaa ilaa 6 megawatt baa reserve noo ah caadiyanna magaalada garowga waxay u samaysan tahay 100% konton weeye isticmaalka maalintii marka loo eego habeenkii ana tusaale ahaan maanta kale aan ku jirno inkastoo xilli qaboobaha ay tahay shirar iyo waxay socdaan waa 1.5 megawatt habeenkii oo kale waxay gaaraysaa 3.2-3.3 maximum marka habeenkii yacni waxaad dareemaysaa in isticmaalku uu dabal noqonayo marka loo eego maalintii inta badan adduunka hadda xilliyadan aan ku jirno waxaa laga hadlaa dhanka iyo renewable energy waxa la yiraahdo waxaan aragnay intaan soo booqanay maanta waxaan ku aragnay wind turbine-kan oo dabaysha koronto ka keena laakiin aanu gaari karin matoorada diesel-ka ah ama soo saara korontada iyo waxaan aragnay beeraha korontada laga keeno marka mustaqbalka shirkadda iyo maalgelinta aad samaysaan ma ku jirtaa in aad gaari kartaa ilaa 100% konton aad waa mahadsan tahay horta waa run oo trial fiican baa shirkaddu samaysay 2016-kii ahayd markii la hirgeliyay solarka 2017-kiina waxaanu hirgelinay dabaysha case study ka horreeyay baa jiray oo labadaba lagu sameeyay cilmi baaris soconaysa ilaa 2 sano marka mar walbaba waxaa keenaysa 180 inaanu ku tirsanaano diesel generatoriska mushkilada aan haysataa hadda waxay tahay storage-ka markii maalintii oo kale isticmaalku uu yar yahay inaan qaban karno qoraxdii ama energy-ga aan qoraxda ka helnay ama dabaysha aan ka helnay oo surplus-ka ahaa si aan habeenka uga faa'iidaysano keliya waxaan haysanaa battery batteriguna waxa uu ku qaban karaa waa iska cimrigiisu aad buu u yar yahay marka dhinaca storage-ka weeye hadda problem-ka taagan laakiin dabayshu 2-12 bilood sanadka waxay 3 bilood bay waxay tahay effective wax soo saarka inta kale waxa weeye wax soo saarkeedu ma fiicna laakiin solarka oo kale inkastoo sanadba sanadka ka dambeysa uu wax soo saarkiisu isdhimayo haddana waxa weeye markasta isagu cadceed helo
waxa uu ku soo saaraya wax fiican ku soo saaraya habeenkii meesha ka baxay karto sidoo kale waxa jira fluctuation ku dhacaya dabaysha iyo qorraxdaba ama solarkaba oo markii cirka ay dabooli ay dabayle daruur fuusho yaani waxa ku soo fikanaya kilowattki uu ku siinayay solarku marka markastaba waxa u baahan tahay sidii magaaladu kaaga dabin inaad haysatid matoro u degmi kara hadii energy renewable energy uu meesha ka baxo solarka iyo dabayshu haday meesha ka baxaan in matoradu ay ku bixin karaan booskoodi iyo magaalada ay sidayn waxaan ka dhawaajisay Nexum in Kismaayo iyo Muqdisho partner kulleedeen garowgana aad ka hirgashan magaalooyin kale Puntland ku yaala marka su'aalaha ugu badan ee daawadayaasha isweydiin doonaan waxay tahay sicirkiina ma competitive ba ma Muqdisho kala tihiin ama Kismaayo kala tihiin ma Eelo kala tihiin mise mar walba waxay ku xiran tahay magaalada iyo sida loo isticmaalo tamarta wan horta magaalada muqdisho oo babylonian ahaan iyo dhaqaale ahaan ba ee deewad wadanka caasimadda Soomaaliya ah uun ba naga jaban Soomaaliya meel naga jaban iyada ah jidda laakiin inta kale waxaan oran karaa nexon ba ugu jaban tusaale ahaan ee magaalada Kismaayo oo ogahay kirwaaqay inta la siiyo Puntland oo dhan waa ka warhaya inkastoo jabnaantaasi aysan ahayn farqeed aad u weyn macnaheeduna uusan ahayn korontadu waa raqiis ee wali ay qaali tahay haddana marka loo eego Soomaaliya Muqdisho waxa laga yaabaa 0.3 in meelaha qaybtooda ee xaafadaha ama degmooyinka competition-ku uu ka jiro 0.3 ay ku siiyaan waxayna isku kabayaan waxa weeye waxay haystaan isticmaal badan yani demand badan bay haystaan oo population-ku waa badan yahay ee dhaqaale badan iyo ganacsi badan meesha uu ku jiraa dawladda Soomaaliyana ay xarun bay u tahay taas markaa waxay keenaysaa hadii aan heli lahayn maanta in la ka gato 9 megawatt ama 8 megawatt la ka gato yaani qiimaha waxaan ka dhigi lahayn mid jaban sababtoo ah variable costigu mar walba waxa uu raacaa yaani waxa weey production kaaga soo saaray laakiin waxyaalaha fixed costiga oo shaqaalaha iyo mataqaana in waxyaalaha office ka oo kale iyagu remaining bay ahaanaya kaliya waxa raacaya oo kaliya waxa weey waa shidaalka markastoo isticmaalkii ama dalabkaagi dhimaankaagu u bato shidaalkii baa la kacaya marka variable costiga asa raaci hadaan heli lahayn marka dalab badan oo ilaa 9 megawatt ah yaani korontadu way ka jabnaan lahayd maanta sida ay tahay runtii waxaana 2016kii 17kii markaan hirgelinay barnaamijkan price uu ka soo shifti galay 0.95 waag hore ahaan jiray haddana waa 0.79 hoosay u soo dhacay hoos buu soo dhacay sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaan 2021 aanu hoos u sii dhigno insha Allah su'aasha muhiimka waxay tahay iskumid ma ahan sicirka waayo isbitaalka jaamacadaha ganacsiga soo kobcaya meelaha kala duwan ee dadka bulshada lagu shaqeeyo iyo dadka kale ee ma aragtay sida caadiga loo sii isku price ma ahan waayo isbitaal xogaa wuxuu noqonayaa in sicirka laga dhimo waayo waa meel bulshada lagu shaqeeyo aad iyo aad waa mahadsan tahay horta isbitaalada waliba isbitaalka guud ee publica ah iyo xarumaha dowladaha hoose xarumaha dadka waarwaalan ee masaajidada saldhigyada meelaha publiga loogu adeego dhan waxaanu ku siinaa korontada free baanu ku siinaa ma jiro $1 oo laga qaadaa ma jirto sidoo kale si aanu u dhiirigelino wax soo saarka wadanka yacni qiimaha annagu hadda aan bixinaa waxa weeye oo businesska ama ganacsiga aanu ku siinaa warshadaha oo kale waa 0.3 baa ugu jaban 0.79 baa ugu qaalisan waxaa kaloo muhiim ah in aad maalgelinku wadaan teknolojiyada isbedelaysa adduunka waayo awal waxay ahaan jirtay dadka in albaabada loo garaaco la yiraahdo waxaanu idinka xisaabaynaa intaad isticmaasheen ama fixed fee laga qaado marka shirkadda Nexum ma ku tala jirtaa teknolojiyada casriga ah oo si automatic ah qofka loo ogaado intuu isticmaalay isla markaana sicirka loo diro ma ku tala jirtaa shirkaddiina waa mahadsantahay Cabdinaasir oo hadda waxaa jira mashruuc tijaabadiisa hadda ay socoto oo already aanu magaalada aanu ku xirnay ilaa 20 saacadood waxa weeye in dadku garaaci albaabka la soo garaaciyay iyo dadkii inay ka cabanayeen mataqaana shaqaalaha oo kale marka saacadahaas waa smart meter waa postpaid iyo prepaid systemku bishii hal mar isaga isqoraya sidoo kale haddii disconnection uu meesha yimaado ama qofkii dabka laga jarayo kale si automatic ayaa dabkii looga jarayaa adoo xafiiskaaga jooga marka waxaad ka baxaysaa
inaad qofkii jaranjar iyo gaari iyo u didin ama albaabkii la garaaco ama gurigii uu xirmo waxaasoo dhan meesha way ka baxayaan tijaabada ku jira. Shirkado badan ayaa jira Cabdirasaaq oo korontada bixisa waddanka dhan ka jira, laakiin waddankii dowladdii ma maasho xilligan power grid kana maamulo. Marka business ahaan ganacsigiina private-ka ah long term haddii loo eego ma fiicnaan lahayd waddanka inuu lahaado power grid oo shirkadaha isugu tagaan qof walbana dhankiisa uu ka macaasho ama ganacsi uu ka sameeyo? aad iyo aad waa su-aal aad u fiican Cabdirasaaq. Waa run sidaan mataqaanaa qolo walba ay meershidas waxba kuma socon karaan, especially waa lifelinekii dadka korontadu. Marka already waxaa jira in shirkadaha Puntland ay samaysteen umbrella oo hadda proceskeedu uu socdo si ay u midoobaan dowladda laftigeeduna ay qayb uga noqoto, oo haddeer shirkadaha qaybtooda ama ha noqoto Bosaaso ama Garow ha noqoto dowladdu kama maqna. Oo yani waxaa la oran karaa waxyaalaha public guy anagu hadda aan bixinaynana, yani 3BB kama maqna. Sidoo kale xilli hore waxaa dhici jiray in dowladdu ay ka bishiday shirkadaha qaybtooda, laakiin hadda aan la kamin. Marka waa ka shaqaynaynaa inaan midowno national grid fiicana la sameeyo, lagana fakaro dadku siday u heli lahaayeen koronto jaban iyo siday u gaari lahayd korontadu meelaha remote areada ama magaalooyinka ama tuulooyinka oo kale oo Puntland oo dhan access ay ugu yeelan lahayd inay koronto heli karto meel kasta oo tuulo ama magaalo. Adoo aad u mahadsan runtii, inta badan dadku waan iska helnaa, waan iska shidanaa korontada, waan isticmaalnaa kombiyuutaradan ku isticmaalnaa, guryahan ku isticmaalnaa. Laakiin maanta markaan kusoo wareegay shirkadda, waxyaabo badan, injineero badan, shaqaale badan, investment maalgelin badan ayaa ka jirta dadku aan ogeyn. Marka ma tihiin dad aqbala investors oo private company kan oo kale ah, mise waa ganacsi uun asxaab yar dad maaragtay hoose iyo reer ay leeyihiin oo investors aan soo gelin? Waayo more investment la sameeyo, more waxay noqonaysaa in tiknoolojiyada lacag badan la geliyo, waayo lacaga badan ayaa ku baxa shirkadda Nexum sidaan ka aragnay maanta. Waa mahadsantahay Cabdirasaaq. Yes, horta shirkaddan ilaa 200 oo qof baa wax ku leh oo Soomaaliyeed. Soomaali cid aan wax ku lahayn ma jirto, ma jirto gruub gaara ama reer gaara oo Nexum maanta la oran karo iyagaa iska leh. Dad Soomaaliyeed baa iska leh ilaa 200 oo qof. Sidoo kale wax kasta oo horumar keenaya iyo in mataqaana shirkaddu ay ballaarato ama ha noqoto mid dowladda xaggeeda ka timaada, maalgelin ka timaada, ama ha noqoto mid foreign ah, ama ha noqoto mid dad Soomaaliyeed ay leeyihiin, albaabadu way u furan yihiin. Nexum mar walbaba hadda markii mashaariicda la qaaday soolarka iyo dabaysha waa la baahiyey oo waa la furay, ummadda Soomaaliyeedna way ka faa'iidaysatay. Laakiin weli ma aysan dhicin in foreign investment uu waddanka yimaado, dee roolkaasna dowladda iska leh inay simplify garayso, ka shaqayso in shirkadihii private-ka ahaa iyo foreign investment-iga ay isu keento oo environment-igu uu noqdo environmental, dadka foreign-kana ay maal gashan karaan, dowladda laftigeeduna ay maal gashan karto. Ugu dambeyntii Cabdirasaaq, waxaa aad ii farxad geliyay in injineero aad u fara badan oo Soomaali ah oo dibadda lagu soo tababaray ay ka shaqeeyaan. Waxaana ka sii farxad badneyd gabdho badan oo Soomaali injineero ah oo sistemadii hor fadhiyaan ku arkay. Inta badanna shirkadaha aan soo booqdo way ku yaryihiin dumar, waxaa laga yaabaa xafiisyada hoose inay ka shaqeeyaan, mahay weli ma arkin gabar injineerada, haddaan arkina way yaryihiin. Marka ra'yigaas ma wax idinka a keenteen baa, mise wax maaragtay dad kale ra'yigoodu ayuu ah? wallaahi horta waa run gabdhuhu waxbay barteen, bal ragga qaybtooda waa ka fiican yihiin. Cabdirasaaq markii mashruucan la hirgelinayay dabaysha, gabadha arkisid oo injineerada oo hadda systemka fadhida, taawarada turbinkay saarayd iyada oo wax ka install garaynayso, wax ka xirxiraysa. Sidoo kale waxay way soo baratay iyada, korontada soo baratay, choice-ka iyada lahayd, ma ahayn mid Nexum ay u diday, laakiin haddana Nexum waa ay ku dhiirantay inay dadkaasoo kale ay ka faa'iidaysato aqoontooda, capacity-gooda aqooneedna ay dhisto, iyadoo waayo aragnimo iyo tababarro dibadda loo dirayo Talyaaniga iyo mataqaana Nairobi oo kale. Sidoo kale waxaa jira mashruucan markii la hirgelinayay, caqabada ugu daran oo na qabsatay waxay know-how-ga ahayd. Know-how-ga hadda waxay noqotay markii mashruuca la hirgelinayay ummadda Soomaaliyeed ee sectorka energy ku jira ilaa iyo 25 injineeradooda ka mid ah in mashruucan ay qayb ka noqdaan oo hoolkan casharka ku qaadan jireen, marna practical ka qaadan jireen, si bal aqoontu ay u gaadho dadka Soomaaliyeed ayna uga faa'iidaystaan tiknoolojiyadda casriga ah. Hadda waa laga baxayaa in matoor laga dhaliyo korontadii. Waxaa socda qalabka halkan yaalla bannaanka aad aragtay waa hangar weyn oo institute oo technical ah waddankii, yani technical institute oo dad ay kasoo baxaan professional skill ah ma jirin.
marka shirkada Nexon waxay dhigaysaa inay macad weyn ay sameeyso meeshaana ay noqoto laab dadku ay wax ku bartaan oo practical-ka ku qaataan oo dabayshii iyo solar-kii iyo battery-gii iyo waxa weeye matooradii oo wada shaqeynaya iyo sida ay u install gareysan yihiin waxaasna ay laab u noqoto injineerada shirkada iyo kuwa kale oo ka madax banaana ay ka faa'iideystaan marka hadda waa macadkii waa la dhisayaa ilaa iyo waxa weeye lacag laba milyan meelahaas wax ku baxaysa ummadda soomaaliyeed unbaana ka faa'iideysanaysaa aad ayaad u mahadsantahay daawadayaal kaasi wuxuu ahaa maareeyaha guud ee shirkadda tamarta soomaaliyeed Nexon xaruntiisa garowe oo fursadii siiyey inaan soo booqdo islamarkaana aan wareysiga ka qaado cabdisaaq mar kale aad iyo aad u mahadsantahay aad iyo aad u mahadsantahay cabdinaasir fursad qaali ah inoo ahayd runtii shirka lagu qabanayo garowe Nexon hadiyadda ay ka heshay ahayd cabdinaasir soola oo professional ah runtii uu noogu yimaada Nexon aad u mahadsantahay aad u mahadsantahay daawadayaal intaan ku sugnaa shirkadda Nexon waxaan soo galay qol ay fadhiiso gabar Soomaaliyeed oo injineerada injineer Saciid ayaa la yiraahdaa oo runtii kombiyuutaro aad u waaweyn ay ku yaalaan oo 24 hours laga shaqeeyo injineer Saciid markuu horeysa ku soo dhawo Solar Portal waxaan doonayaa bal inaad ii sheegtid kombiyuutaradan aad eegaysid waxa ay qabtaan waxaan weeye systemkayga oo muujinaya waxa isticmaalaya waxa la yiraahdo software isticmaalaya oo daasna noo soo qaada qalabkan dabka dhalno deedna barnaamijkaas ka dhigay hadda kombiyuutarada keen hecho ma wani isticmaala datada systemka uu shaqeynayo dhan dabka aad soo saaraysid iyo dabka kaatiga iyo dabka kuu joogo dhan ka arkaysa qadka ma wani isticmaala ha marka kombiyuutaradan 24 saac sidan u sheegay ayaa laga shaqeeyo ma aha saddex iftiin laga shaqeeyaa ha laakiin sidaay inta badan wadankeena kuma aragno gabar intaana kombiyuutar agyaalo injineerada inkastoo ay jiraan haddana inta badan waxaan u xulnaa gabdhahan dhaqaatiir nurse iyo public administration maxaa kugu dhaliyay adiga in ma aragtay oo sistemada noocana ay injineerada ka noqotid aa ma sha Allah oo yin baysan hayn gabdho shirkada injineer ka shaqeeyne oo aan opportunities ka san u furmin laakiin gabdho qaatiga oo capable ah injineer Saciid waxaan rabaa computer-kan ii hor yaala runtii computer-radii aan naqaanay oo star iyo window ii ma ahan waxyaabo badan oo kala socdaan u jeeda marka intoo kale hadda maxaan u jeednaa maxuu sameynayaa kan oo kale waxa u jeednaa anaga haysanaa system-ka Nexon haysanaa system-ka waxa la yiraahdaa waa school hyper system-ka anoo isticmaala saddex source oo kala duwan baad dabka dhashanaysa soo haysanaa solar baan dabka noo ka dhashanaa korontada dabayshan waa ka helnaa in generatorana waa ka helnaa marka war renewable yana renewable la isu geeyay hadda kale waxa arkaysaa generator way kuwaad shan taha boodaysan shan generator way iyo labadaas todoba generator baysana hadda mid baan loo daaran waxa haysanaa solar soo solarka qoraxda waxay ku dhalaysaa waa DC marka ku dhasho dadna saa u isticmaalo DC maxaa laga wadaa DC waxa laga isticmaalaa leenada korontada waxa tahay DC iyo AC DC sax soo waa technical badan hadda ma si gelinno DC marka ku dhasho u baahan tahay wax AC kugu bedela sax DC dabka dabka battery-ga caadiga isticmaasho kala maarad oo shkorka ka shaqeeya DC ya dadna waxa u baahan tahay si dab tiro badan la isticmaalo dab suitable ah inay guriga isticmaalaan oo la qaado oo noqdo waxa u baahan tahay DC inuu noqdo converter waxa la isticmaalaa bala inverter la yiraahdo marka dabku lagu bedelo inverter-ada waxa halkan ka arkaysaa marka la habo kay wal megawatt li haba isimaan sa halkan waxa arkaysaa waa turbinada iyo haysanaa saddex turbin soo waxa arkaysaa saddexna meel baan dab qadashna markii maan turbinada energy loo joogo waxaan kaydsanaa dabka dheeraadka soo storage baan sameynaa storage waa laba qaybo number 3 iyo number 4 haysanaa capacity macayna leeyeen xilliga loo baahdo la isticmaalo oo demand digaag magaalada sareeyo halkan waxa ka arkaysaa magaalada garoob saddex meelood baan ugu qabsantahay saddex xaafadood baan saddex sektor baan u qaybinaa section kan aad arkaysaa waa kan saddexdaan weyn oo waaweyn baan u qaybinaa oo arkaysaa dabka guud ee magaalada ka aaday oo kor loorka guud ee magaalada garoob ka aaday isticmaala saakisan waxa arkaysaa dabka kaaga imaanaya generatorada ku dhalanaya oo shidaalka ah dabka aad ka helaysaa renewable energy oo laga loo qaybinayo oo kan dabaysha soo saarayso wind turbine ha wind turbine iska dabkay soo saarayaan iyo solar ka iyo solar ka midow wax ku tusay inta kilowatt uu ka yahay dabkaaga haddana waxa helaysa mid walba percentage ka uu guudo boqolaha dabkaaga uu ka yahay
waxaa igu tiri shan generator hadda waa dansan yihiin oo dhanka bidixna ugu lix baa dansan maxay u dansan yihiin maalintii consumptionka dadka dadku intay demandigaaga magaalada ka aadayo bay ku xirantahay soo hadda waxaa haysnaa soolarkay ugu tira badan yahay soolar fiican baa haystaa tamar fiican waa haystaa soo waxaan u baahanay generatorada inta u baahanay waxaa weeye inta kasoo hartay magaalada inay kabto soo waxna waa base load waxna waa big load soo base loadkay waa generatorka mar walba laakiin markasta big load hel aan helaa dabayl iyo soolar waan ka faa'iidaysanaya qadar imkaan excellent aad ayaad u mahadsantahay runtii qaabkaad igu macnaysay waan fahmay thank you very much